dhalinyaro is abaabushay ayaa waxaa kulamo wacyigelin ay ka wadaan deegaanka qardho ee gobolka karkar warkan waxaa noo haya wariyaheena nooga soo warama magaaladaasi qardho dhalinyarada soomaaliyeed ayaa burburkii kadib waxay ahaayeen kuwa dhibaatada dagaalada sokeeye iyo duruufaha burburka ku yeeshay saameyn aad u weyn ay ka mid yihiin tahriibka iyo qabiilka haddaba ururka dhallinyarada ilayso ah urur wacdigelineed ayaa dadaal dheer ugu jira sidii ay isugu xiri lahaayeen dhallinyarada dhallinyaradan oo casuumaad ka helay ururada dhallinyarada ee ku dhaqan degmada shaxda ayaa kulamo kala duduwan iyo xogwareysi la yeeshay ururada dhallinyarada iyo odayaasha ku dhaqan degmada shaxda oo dhowaan loo aqoonsaday degmanimo waa kuwan odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada shaxda oo soo dhoweeyey ururka dhallinyarada ee ilayso ka soo kicitamay magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar si ay u dhex maraan ururada dhallinyarada ee ka dhisan degmooyinka.